waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed ee kasii ciidan ka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadkan gutay salaanta Islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib howlgalka waxaa fuliyey ciidan ka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaasatan ciidanka halka jooga ururka 39aad hurun ka tirsan ee labaad la yiraa ee halka joogta guutada shanaad qaybta 27aad. Howlgalkaas wuxuu u dhacay howlgal qorshaysan oo ahay sidii loogu talagalay u dhacay, waana lagu guuleystay. Waxaa ka dhacay meeshaas howlgal qorshaysan ee dhagargabayaasha Soomaali ee dadka Soomaaliyeed dhibaateynay lagu soo dhibaateeyay. Waxaa lagu dilay ilaa dad badan, hadda midkooda baqtigooda meeshaas oo qaarkood yaalla. Hubaa laga soo qaatay, gaarigaana laga soo qaatay, waxaa laga soo qaatay gacmadan, waxaa ka soo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankaasoo shaqadii laga rabay soo gurtay sidii loogu talagalay inuu usoo fuliyay. Aad u mahadsan. Waxaa laga soo qaaday waalahan boonowdan, dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baari jireen, gaarigu waa buuxa. Waxaa ka buuxa boonooyin qaarba nooc yahay, qaar kuwan yahay, qaar kuwan waaweyn yahay. Baahalahan shatiyaali ka dhiganayaan, laakiin waxaan caddaynayaa nima kala dilay. Waxa waaye qaabilsanaayeen canshuurta aan qaadaynahay dhihi jireen. Mid wuxuu ahaay say loo sheegeen gudoomiyaha Muqukuri, waxaa la dhahaa magaciisa Deerow. Buugna waan ka aragnay, magacaasna dadkii oo meesha jooga deegaankan loogu sheegu ahaa si galmaan u garanay. Hurunta labaad ururka 39aad guutada shanaad baa howlgalka fulitay. Aniga waxaan ahay taliye xigeenka ururka 39aad, halkan hadda ku sugnaa. Waxa waaye marka nimankaas way qorsheeyeen howlgalku sidii loo qorsheeyay inuu dhacay. Aniga waxaan ku sheegi karaa meeshu jaqay aheeday, meel kale dheer aheeday. Markii howlgalku dhacay waxa waaye dhankii suka waxay ahayd waqtigoodii soo qaaday. Aniga waxay ii sheegeen ilaa 5 qof inay meesha ku dhumatay, ilaa 3 guri oo aka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay. Ilaa hadda waxa la leeyahay dhaawac iyo waxyaabo milii ka qaadqaada. Marka maadaama baa uu ciidanka badan oo howlgalka sida qorshaha uu dhacay si fududa meesha ugu soo baxay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.